جدكي فوش حماية لوان لوغو جيستي عبد الناصر موسى دهبلي مقالة المقدشو ايا لغا هراي عضايما ديرادا كواسي او موچين ايا قابكي لو قرشي يو انسي كتلقال اه اي وفلسي حكومة دا مدحوين حسن شيخ محمود هلكي اي كدن بيين شنتي ويل اي لو حراي كواسي او كسو چيدي ايقونا سومالي لان سامين انتي ليق اي سيالان كران دلال كنو عاسا اي لغو اغارسان ايو شخصيات كسو چيدي ديگان غار warbixintan ayaynu ku falqaynaynaa qodobadaasi maamulka madaxweyne xasan sheekh maxamuud ee ka arimiya magaalada muqdisho ayaa qaadaya talaabooyin waaweyn oo mustaqbalka keeni kara caqabado waaweyn iyo utumo aan dhamaad lahayn kuwaasi oo si kala durkiya dadka Soomaalida dhawaan ayuu bayahay markii dirirtii diblomaasiyadeed ee ka dhaxaysay Hargeysa iyo Muqdisho ay u bedeleen dilal qorshaysan kuwaasi oo ay ku ugaarsanayaan haldoorka iyo dadka aqoonta leh ee ku sugan magaalada Muqdisho ee xarunta waddankaasi Allah uu naxariistay Cabdi Nasir Muuse Dahabli oo habeen madow lagu fuliyay qolkiisa isaga oo jooga ficilkii nafta lagaga qaaday ayaa ila wareediyada haatan soo baxaya waxa ay sheegayaan in muddo laga soo shaqeynayay balse waxa si weyn u sii dhiirigelisay inay talaabadaasi qaadaan murankii hawada ee Soomaaliland iyo Soomaaliya oo xilligaasi qarxay waxana markaasi la shaqeyn jiray hay'adda duulimaadyada ee waddanka Soomaaliya lix dhalinyaro ah oo ka soo jeeda Soomaaliland diblomaasiyinta waddanka Soomaaliya ayaa waxa ay dooneen inay lixda dhalinyarada meesha ka saaraan iyadoo sababtii ay uga saari lahaayeen ay noqotay in midna la dilo shanta kalena loo soo xiro ila wareediyada dareega ah ay warbaahinta xuquuqal helayso ayaa sheegaya in shantii dhalinyarada ahaa ee xinaa loola dhaqmay si binaadantinimada ka baxsan iyadoo loo diiday inay qoysaskoodu soo booqdaan sida oo kalena lagu khasbaayo inay qirtaan dilkaasi inay iyagu ka dambeeyeen maadaama oo loogu talagalay sidii looga saari lahaa shaqadii hay'adda duulimaadyada ee waddanka Soomaaliya ay u hayeen waddankoodina aan la rabin inay aqoontan kula noqdaan dhalinyaradaasi shanta ah ayaana xaaladooda laga dayrinayaa iyadoo iyaga laftooda loola dhaqmayo si binaadantinimada ka baxsan awooda muqdisho ku kooban iyo talaabooyinka gurcan ee xukuumadda xasan sheekh maxamuud qaadayso ayaana keentay inuu mareykanku xaalad degdeg ah geliyo isaga oo qaraar ka soo saaray madax dhaqameedka iyo waxgaradka Soomaaliland ayaa iyaguna ka hadlay tacadiyada foosha xun ee ay fulinayso xukuumadda madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyaga oo sheegay shantaasi dhalinyarada ah inay godob iyo utun ku lahayn dilka Cabdi Nasir Muuse Dahabli hase ahaatee uu dul saaran yahay xukuumadda iyo qoyska madaxweyne xasan sheekh maxamuud ila wareediyo hoose oo la helay ayaa sheegaya hay'adda sirdoonka ee waddanka Soomaaliya inay xabsiga u taxaabtay ilaaliyihii aqalkii uu deganaa Cabdi Nasir Muuse Dahabli oo sheegay inuu wax ka og yahay dilkiisa waxa ay xukuumadda talada haysa ee madaxweyne xasan sheekh maxamuud ku dadaalaysaa sidii aan waxba looga ogaadeen ama si cadeymo looga helin talaabooyinka foosha xun ee ay qaadeen waa ay doonayaan shakhsiyaad kale oo aqoon leh oo dadka Soomaalida ka mid ahna inay ku fuliyaan najiitada ka dhalatay ayaase noqotay inay dadka Soomaalida ahi si kala fogaadaan oo Soomaaliland iyo Soomaaliya u wada hadalkoodu xulmo sida oo kalena wax wada xaajood ah aan la filayn inuu dhexmari doono sanadaha fooda inagu soo hayo dadka reer Soomaaliland oo 1919kii go'aankooda ku saleeyay gabowdfalladii ay dawladdi Soomaaliya ka fulisay deegaamada Soomaaliland balse ilaa iyo haatan waxa sii socda tacadiyo ka dhan ah shacabka Soomaaliland kuwaasi oo si gaar ah loogu ugaarsanayo iyaga waana sabab kare oo keeni karta dadka Soomaalida ah inay walaalay yihiin inay meesha ka baxdo haatan oo ay xukuumadda Soomaaliya dhinacna aanay u dhaafin magaalada Muqdisho ayay fulinaysaa gabowdfallada intan laaleeg haddii ay lahaan lahayd awood intaasi ka badanna maxay samayn lahayd ayaa ah su'aasha isweydiinta mudan.